deegaanka Lugbari oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne xarunta gobol Kiiraan, isla markaana ay ku barakaceen dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Lugbari ayaa sheegay inayna dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka reer Shabeelle ayna wax deeqa soo gaarsiin. Xasan Yaroob baa la yiraahdaa. Oday waxaan nahay 70 jir ah muddo badan meeshaan joogay, weli ma arkay fatahaad intaan le'eg. 81 yaa igu dambeysay fatahaad intaan le'eg. Wutuuridan alxamdulilaahi dadkan barakaca oo ku soo barakacay, wixii dalag oo meeshaan ku yeelay waa wax soo baabaay wey. Indhiinlaad ku aragteen qodaartii maanta loogu talagalay soonka nooc kastoo ay tahay, waxaab yaraata ka fiigay lama arko. Biidhanaankii markii laga soo baxay wixii dalag oo la abuurtay, wixii igayn wax ka baxay oo ilaahay abuuray lama arka. Biyaha baabiyay ilaahay mahadiisa waay, waayo awood ilaahay waay. Marka waxaan codsanaynaa marka masaakiintan meesha joogto ku soo qaxday iyo kuwii tuulidahay oo ehel horaba la daalaa dhacay xoogaa noolal xumo oo wixii maantadan dalga ay abuurteenna ka baabaay, in alxamdulilaahi ummadda muslimiinta ay wax u keenaan oo ay wax la soo gaaraan. Intaasaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, degmada iyo ummadda muslimka oo dhanba, intaasaan ka codsanaynaa. Tuuligaantan waxaa la yidhaahdaa tuulida Lugbariyaa la yidhaahdaa, waa tuulida jinka haddii lagu baxa ugu sokeyso soo waxaad garatay maaha. Waa tuulida lagu soo barakacay, biyana ay saas wax u dhibaateeyeen. Gobolka waxba kama hayno, hay-ad kale wax kama hayno. Walaalahaynaa tihiin islaamka oo meesha joogo, annaga dadka islaamka oo walaalaha iyaga oo gobolka joogaan wax ka rabnaa, gargaarna ka rabnaa. Waa ujeedin dadka masaakiinta meesha ku uxaysan, ku baabaasan, kanaca waa noo dheeri. Waa ujeedaan sinseeriyaala meel saaran, bac lama haysto. Alxamdulilaahi raashin haba sheegin. Marka hadee wixii ummaddaas ilaahay noogu soo qaaday in noola keeno oo ummadda reer Hiiraan aan ka mid noqonno oo meelahaas waxbaa la geeyaan maqallaa eh, kuwaas oo kale sidii wax loo geeyay noola geeyay. Shan meelood ay kasoo baran kaceen dadka meeshaan degay. Kow waxay kasoo baran kaceen Sigaalow, laba waxay kasoo baran kaceen Xuubow, saddex waxay kasoo baran kaceen Dharkeynto, afar waxay kasoo baran kaceen Buulikaahin, shan waxay kasoo baran kaceen meesha la yidhaahdo Nimcaan. Shantaas meelood waxay kusoo baran kaceen Lugbari. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga siyaasadda degmada Beledweyne ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadkani wax lala soo gaaro. Waxay haystaana ma lehen, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, masquulo ma lahan. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa dadkaasu inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, oo gargaar degdeg ah inay la soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa. Haddii aan nahay maamulki heer gobol iyo heer degmo, maanta waxaan soo gaarnay tuulada Lugbari, waxaan u soo gaarnay dadka Soomaaliyeed oo biyaha fasahaadaas ay soo galeen oo guryihii ku hayeen ayeen ka soo qaxay, biyo ay ka soo bixiyeen, ber iyo beer wixii lahaayeenna ay ka qaadeen, boortaas soo fuulay. Sidii aan ula wadaagi lahayn baahidooda aan u indhayn lahayn. Maxamed Toone Ciilaw, wararka telefishinka caalamiga Star, Beledweyne.